Hadiba dawladda Itoobiya ay isku diyaarinaysaa dagaal ay ku qaado dhulka Soomaaliland gaar ahaan aagga Saylac ma laga yaabaa in ciidamada Liyu booliska Soomaalida ay Itoobiya u adeegsato dagaalkaasi mise laga yaabaa in ciidankaasi ay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhanka Soomaaliland wax weeyaan mustaqbalka inay sameystaan Oromo Republic wax la yiraahdo Oromo Republic wax la yiraahdo la sameeyana Oromo meel dhexay ku jirta xaqiiqda dekadu noqoni meesha ku xisaabtamayso kaw dekada Saylac waxan ba ku sheegi inuu dhiseenkeedu yaalo iska rezo saraha laga heli karo min gista xila mari waqtigiisa waa la sameeyay waqtigi xila salaasana waa la sameeyay waqtiga malasna waa la sameeyay haddana in la sameeyay maalmihii u dambeeyay baraha bulshada Soomaalida waxa haystay qoraal lagu soo daabacay jariirada the national interest oo ka soo baxda dalka Mareykanka taasoo lagu sheegay in dawladda federaalka Itoobiya ay qorsheynaysaa inay weerar dagaal oo xoogan ku qaado maamulka Soomaaliland ayna xoog kula wareegtay deegaanada Saylac oo ah aag dhul xeebeed halkaasna ay ka sameeyay dadkada ay kala soo dagtay waxyaalaha ay u baahan tahay hadaba amuraasi waxaan wax ka weydiinay saraajo aadan oo ka falan qooda arrimaha siyaasadda geeska gaar ahaan Itoobiya ee mudan soo dhawow sideed u aragtaa qoraalka lagu soo qoray jariirada the national interest muxuu sa yahay danta laga leeyahay bismillaah raxmaan raxiim aad iyo aad baad u mahadsantahay intaynaan u gudbin waxa ujeedada laga leeyahay iyo sidii wax uga jiraan iyo sida ay ila muuqato halka ugu horeysa horta wax jecleyn aan dul maro Itoobiya damaca Saylac iyo guud ahaanba xeebaha Soomaalida maxaa ka jira marka damacaasi ilaa boqor xili salaasa waa mid jiray mingista waqtigiisii sidoo kale wuu jiray daraasaad baa lagu sameeyey millisana waqtigiisii wuu jiray waxaa jiray imika isbedelkan intuu dhacay ee u dambeysay Itoobiya bad ma laha laakiin waxay samaysatay ciidanka badda taas shaki badan bay keentay waxaa kaloo jiray in isdhexgal badan ku loo sameeyo odayaal guurtii odayaal oo qabiyad oromada ka soo jeeda in rolka soomaalida meelo badan loo dirdiray oo isdhexgal iyo waxyaaba lagu muujinayo maadaama dadka soomaalidu qabiil ahaan ay xagga qabiilka ku nugul yihiin in qaar la yidhaahdo oromada laftoodu inay sidaahdo annagu dir baanu nahay iyadoo soomaalida la kala jajabinayo nidaam siyaasadeed oo noocaasa in mustaqbalka loo geedi geliyo aniga laftaydu 2019kii si sarbeeb waan uga hadlay damaca Itoobiya ee ku saabsan xeebahaas marka hadii marka aan dib ugu soo noqono jaraa'idkan hadalka uu yiri iyo sidii wax uga jiraan jaraa'idkan hadalkiisa lama dib yareysan karo guud ahaan caalamka siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta waxa u taliya horto ay ka qaataan fikirka waa meelahaas oo kale waa dad ilayda oo kale oo madqana xogaha iyo wadanka iyo siyaasadda iyo cabirka sameeya ay dawladdu ka qaadataa oo xaga marka waa jaraa'id magac dheer guud ahaan marka hadii aan dib ugu noqono adnooda saameyntoodii inay hoos u dhacayso marka saameyntii uu Mareykanku ku lahaa geeska Afrika hoosba u dhacday Itoobiya ayaa wakiil uga ahayd Itoobiya waa isku dhaceen Mareykanku marka waxaad moodaa saameyntii uu geeska Afrika ku lahaa si uu u soo ceshado inuu information kan iyo hadalkan uu sii daayay waqtigan Mareykanku ujeedadu kale yahay waxa weeyaan kow saameyntiisa inuu soo ceshado geeska Afrika ku lahaa Itoobiyana waa halka ka cadaadiyo Itoobiya iyo Soomaaliya oo la leeyahay way isku wanaagsan yihiin inay shaki kala qaadaan waxa kaloo moodaa inuu doonayo Mareykanku nidaamkii uu Soomaaliland u soo degi lahaa si sharci ah in uu noqon karo in heshiis military ay kala saxeedaan dawladda Soomaaliland iyagana uga aqoonsado hadii uu rabo taas marka waxay filifi kartaa marka mar hadii laba dawladood ay heshiis military kala saxeexdaan wuu soo degi karaa halka Soomaaliland isagoo ku marmuqsiyoonaya Itoobiya soo weeraraysa ama taaba keliya tama ahe heshiis uu la gali keliyata marka waxay ku muujinaysaa Mareykanku inuu doonayo Soomaaliland inuu saldhig ka samaysto kadibna halkaas uu istaraatiijiyad ka dhigto Itoobiyana inuu mar kale gacantiisa dibsi ugu celiyo inuu cadaad halka ka sameeyo xiriirka Soomaaliya iyo hadda ka dhexeeya Farnaajo iyo Abiyina in la weeqo marka la yiraahdo Itoobiya soo weeraraysa Soomaaliland inkastoo tahay waddan madax bannaan haddana waa dad Soomaaliyeed ee raali lagama noqon karo hadda marka arrinta Itoobiya ma weeraraysa waxay ila tahay Itoobiya hadda ma weerarayso umana diyaarsana suurtagalna ma aha sida ila tahay inkastoo laga yaabo deeqwado badan oo iyada lafteeda dabada ka taagan oo oranaya dhinacan bal inaga soo geli karaa oo jeynuhu ka mid yahay iyo meelo kale suurtagal way ku xambaari karaan marka hadda ma filayo inay weerarayaan laakiin damaca Itoobiya mustaqbalka fog Saylac baa tiriyay ilaa berbera inay socdaan oo si nabadana lagu qabsado si colaada iyo xoogana lagu qabsado Soomaalida la kala qaybiyo dir iyo darad loo kala waxeeyo
حقاً كلنا أولي لو أديك صدام مستقبل كيتوبيا من كوس عرنت هاي وأنا صارت هوس ما يسكت إذا ماذا بضع؟ أرنتني مريكان كقرشة إنتل بكل يهاي سومالي لأن النجوى كبرى ركسن قرشها تشيناها إسكوبلارين تجيز كأفريكا مالا لا حريرين كرا أرنتن سومالي لأن يتوبيا يدقال خلاص عبس قبل. كوش بولا حرير يا واحد وين كلية تا إن جيز كأفريكا ومهم ما كان وضمني جيز كأفريكا حرير شو ولا لها إريتريا كم تاعي إريتريا واحد ريكب حري إثيوبيا وكيل واحد إثيوبيا مركا وكيل نوري أي كبر حبي وحين قرر سجس أفريقيا سامن شو أقول يا شو تقال كان تي بلفسات الله وحامنا يوم ومريكان كل حد قد بس عضو وحويا وسامن تي مريكان كلها سامالي وش هستوى دي جوجا إثيوبيا وبكون دخل تسيرور بجلا لورين شري مركا مريكان كو أريما هاس تقال كان وش أتجري بس سامن تي سيسو سو عشري ما حمدو إثيوبيا وجود دناينا يوم عد كلا وجود دناينا يوم مركا تقال كان طيب وكان قندون تا هدي إمكا والله هذا لذا يتيب ألفت أي النظام كاسي وحوكي سوبي حوايان مستقبل كا ملقى متقانا واحد نقوم كرتا إن قاب كلا الله إن باور جرايو أما تشبه هذا لغو كأيو أما النظام كلا الله سمايو مريكا نقوم مركا مرنا بس سمايين في سجس كأفريقيين وسوء عشادو كبين إيه مالين بواتو أتاجين يحي سيدو قال وطمع ضبار يقولوا واحد أتاجين يهينين أي إيه غنا سمايين ay ku yeeshaan iyo in ay saameyntii Mareykanka ama Galbeedka goobta ka saaraan marka waxa ka socda wadanka waa proxy war baa loo oran karaa waxan Ethiopia wadamadan kale waxa loo empower gareyn karana waa isla proxy war la xiriira uu saameyntii Ethiopia ayaa marka aad moodaa inay wareegayso ay xagga Soomaaliland u wareegayso si isla Ethiopia uu saameyn ugu yeesho hadii Ethiopia ay weerar ku qaado Soomaaliland Soomaaliland ma iska caabin kartaa ama soo u babac dhigi kartaa Ethiopia Mareykanku ma laga yaabaa inuu farageliyo oo garab uu siiyo Soomaaliland qolkiiba boqol buu garab u noqonay mid kale Ethiopia haday weerarto Soomaaliland meesha la sii mareena waa Soomaali Soomaali ma ka rali noqon baa taa Soomaalidu asal ba ma taqaana waa dad qaynuun iyo siyaasad wax kuma aha laakiin waa dad wada ehel wada daga iyagoo dagaalamaya iyagoo kala qaybsanadana isdhex jooga marka ninka ugu horeeyo oo buurta kara mardan saarani ma ka rali noqon baa taa kolka hore in Ethiopia ay Soomaaliland weerarto waxa noqonaysa shacabkaasi inuu ku kaco marka shacabka Soomaalidina ku kaco badbaadi kareynin wacale ilaa wacale ilaa ma suurtagalba ma noqon karto laakiin haddii Ethiopia taa isku daydo Mareykanku toos buu soo gali waxa kaliya taa Soomaaliland dawladda Soomaaliland warqad u qorta oo heshiis military kaliya la saxiixay sida ay noognahay waxa burburay ciidankii militaryga federaalka Ethiopia ama warbaahintu ay sheegtay kadib dagaalkii ka qaraxay waqooyiga dalka Ethiopia Ethiopiana hadda ma laha saameyn ciidan oo ay weerar xilligan ku qaado Soomaaliland sida warkaadii hore aad ku sheegtay ma laga yaabaa in ciidanka booliska Soomaalida ama liyu booliska Soomaalida in loo adeegsado dagaalka ku wajahan Soomaaliland mise ka qayb galayaan dagaalkaas may marnaba taama filayo ilaa heerka inay soconayaan ragasi ama suragalba noqon karto marnaba ma filayo boolisna looma adeegsan karo liyu boolis idan Ethiopia oo halkan Soomaaliland intay ka weeraraan nabad kaga soo noqon kareen ma jirayo taasi marka aqliyan mustaqbalka fog mooyaan laakiin hadda aniga waxaan arkaa un deetar iska xurnimo inay tahay guul lagama gaadi karo waxaan filayaa marka waa dab Mareykanku u shishidayo oo dhanbiilo u garaacaye laakiin hadda miiska wax Ethiopia u saaran maaha mustaqbalka laakiin ha mustaqbalka waa laga yaabaa baad leedahay in Ethiopia ku weerarto qolkiiba boqol lagama yaabee qorshaha Ethiopia Ethiopia horta saddex fikir laba fikir baa isku haysta asalba haddaad u fiirsato Ethiopia nidaamka u taalo oo saddexda fikirba waxay ka siman yihiin baan kuu sheegay marka fikirka ugu fog waa kan amxaarada Ethiopia inay mid ahaato xuduudaheedu ku waayihiin hal af lagaga hadlo adaha Ethiopia mustaqbalka isticmaalaysona inay noqdaan berber iyo sayle oo la soo ceshado waa fikirka amxaarada fikirka kale oo qoomi wax weeyaan mustaqbalka inay sameystaan Oromo Republic wax la yiraahdo Oromo Republic wax la yiraahdo la sameeyana Oromo meel dhexe ku jirta xaggee dekadu noqoni meesha ku xisaabtamayso kow dekada sayle waxaan ba ku sheegi inuu dhiseenkeedu yaalo xafiiska ra'iisul wasaaraha laga heli karo ministr xilamaari waqtigiisa waa la sameeyay waqtigii xil salaasana waa la sameeyay waqtiga malasna waa la sameeyay haddana in la sameeyay baan aaminsanahay already dhiseenka dekada sayle ay noqonayso wuu yaalo xafiiska ra'iisul wasaaraha maxaad ka wada arintaas xaqiiqay sayle baad ku haysaa waxaan ka wadaa sida ay ugu go'antahay Ethiopia mustaqbalka inay halka weerarto ay qabsato yaan ku sheegayaa macnaha marka waxaad leedahay ilaa iyo xeelad salaase waxaa la dajiyay qorshihii iyo istaraatiijiyadii lagu qabsan lahaa dakada saylac iyo qaabka Ethiopia ay u maamuli lahayd waligeed ba ama nabadgelyaha lagu qabto ama dagaalaha lagu qabto qorshahan si habeen ma hadin baan ku jiray sidaad sheegtay warbixintaadii hore waxaad sheegtay in Ethiopia diyaarisay ciidamada badda Ethiopia ciidamadaasi xaggee lagu diyaariyay xaggee lagu tababaray xaggee xilligan ku sugan yihiin walaal warbixinta Ethiopia uma ka dhageysanay hadda
nidaamka cusub ee ra'iisul wasaaruhu intii uu yimid in la dhisay tiifigan ka dhageysanay oo ay commander iyo ku xigeen leeyihiin inta badan Ethiopia bad ma laha laakiin maraakiibteedu kuwa dagaal dayn ahaan inay waa dekadaha wax kala soo degtoon bay wax ka keenaan oo meelaha uun bay joogan marka adigu ciidankaasi formally waa ciidan uu dhisan yahay nidaamkiisu maash ay ka hawlgalayaan waa su'aasha ugu muhiimsan ee la isweydiinayo xaqiiqay ka hawlgalayaan iyo maxaa loo sameynaya marka su'aasha isla qodobkaaba wuxuu kugu aruurinayaa sayla inay noqonayso meeshaas oo ciidamada Ethiopia la diyaarinaya badda inay ka hawlgali doonaan aga sayla xaqiiqay adama xaqsa bay ka hawlgali doonaan xaqiiqay ka hawlgali karaan